musharrixi madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee waddan iyo ambaasador maxamed cali aw cabdi oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada buurama ayaa ka hadlay xaaladda ay somalilan ku sugan tahay. Bariga galbeed baan waxaad aragtaa oo aan muran ku jirin cabashada iyo tabashada inay meel aad u fog gaadhay 29 sannadood kadib dowladnimadii Soomaaliland soo noqotay. Waa arrin aad looga xumaado. Horumar baa la sugayay, rajay ummaddu sugaysay in maanta la yidhaaho gobol Heblayeen oo jabhad baa jirta. Gobol Heblayeen way kacsan yihiin dadkii. Gobol Heblayeen sidan u yahay oo meel dalkiiba aad moodo in la yidhi kala socda oo la kala dirayo oo dalkiiba marayo waa nasiib darro weyn. Mas-uuliyaddaana waxaa qaba hoggaanka dalka ee uu madaxweynaha ka yahay hoggaaminteedana uu hayo Muuse Bihi Cabdi. Madaxweynaha waxaan leenahay haddii ay sidan ku sii socoto hadii cidlaad ku soo hadhi nin walba meesha uu isnaf moodana waa tegayaa. La wada joogi maayo waxa muddo laga cabanayay wax lama wada lahaa. Waxa muddo laga cabanayay oo dadku tabashadooda ahayd war cadaaladda ha lagu simo dadka oo cadaalad dadka cadaalad baa dalka lagu hagaa. Maxamed Cali aw Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka dhawaajiyey intaan la soo dayn laba xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buurama oo ku xidhnaa xabsiga magaalada Buurama inuu ku booqdo halkaasi laga hor joogsaday. Waxaan ognahay in cabashooyinka iyo tabashooyinkaasi markay soo ifbaxaan la xidhay xildhibaano dadku soo doorteen oo gobolka ka soo jeeda gaar ahaan degmada Buurama iyadoo xasaanadiina laga qaaday. Waxaa nasiib darro ah anigoo maanta la socda guddoomiyaha xisbiga gobolka inaanu isku daynay inaanu soo booqanno. Waxay nagu qaadatay 2 saacadood oo kolba warqad la noo dirayay arrisi soo qorta maxkamad taga xaggan taga markii dambe la noo diiday. Waa nasiib darro. Waxay ka mid tahay caburinta dadka lagu hayo. Waxaa kale oo aan aad uga xumahay Ilaahayna ka baryayaa colaadan dami weyday caalif weyn in Ilaahay farajo ummadda Soomaaliland bixiyo dadka walaalahay wada deganna in Ilaahay khayrka waafajiyo. Haddii ay waayeen dowlad iyo hoggaan kala haga oo kala hagaajiyeena in Ilaahay iyaga qulubtooda isku soo hagaajiyo oo ay dhibta iyagu xaliyaan. Cadaaladda waxaa ka mid a dhowaan waxaan arkanay dowladdu iyadaa mas-uulka waxbarashada dalka iskuulo baraafitaa jira iskuulo dowladeed baa jira waxbarashaa deeq waxbarashaa timiday garan mayno sababta ay ku dhacday dowladda wax laga sugayay inay cadayso maadaama iskuulada baraafitka ay iyadu ogolaatay oo sharci ku dhisan yihiin waxa deeqdii waxbarasho loogu diiday ardaydii ee loo simi waayay ee kuwii dowladda loo siiyey. Dowladda marar badanna waa laga hadlay waxaan leenahay dowladdu ha ka bixiso cadayn rasmi ah. Ilaahay waxaan rajaynayaa Soomaaliland in Ilaahay farajka u furo in Ilaahay dowladda uu waafajiyo bal waxaan dariiq dhaama inay dadka u horseedo. Ummadda Soomaaliland waxaan leenahay maaha waqti kori la qaato maaha waqti aan dagaal iyo rabshad iyo dil loo horseedo maaha ummadda aan ku dadaalo ka xisbi ahaan diyaar baanu nahay ka shakhsiyaanna gobolka waxaan u imiday inaan ka qayb qaadano ammaanka iyo nabadgelyada sidii loo sugi lahaa dadkuna ay u heli lahaayeen marka ammaan jiro baa horumar iyo la raadiyaa. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC Buurama.